waxay ku saabsan tahay shirkayga jaraa'idka galabtu ururada aynu qaybta ka nahay caalamiga ama goboleed iyo baaqyadii ka soo baxay isdaba joogga inaan halkan kaga jawaabno gaar ahaan kii ugu dambeeyey ee ka soo baxay golaha nabadda iyo ammaanka ee midowga afrika kii ka soo baxay golaha ammaanka qaramada midoobay iyo saaxiibadeen waxaan xoogga saaraynaa kii afrika dowladda federaalka soomaaliya khamiistii 22-kii bishan waxay shacabka soomaaliyeed la wadaagtay dareen ay ka qabtay natiijada shirkii golaha nabadda iyo ammaanka afrika ee ka socday xarunta midowga afrika adsa shirkaa waxaa shirgudoominayay dowladda jabuuti sidaan hore idinku sheegayna go-aamadii shirkaa ka soo baxay waxaa ku jiray qaar ka hor imanaya madax bannaanida jamhuuriyadda federaalka soomaaliya qodobada badan marka laga tago saddex qodob baan isdultaagi doonaa shirkan qodobka koowaad waa soo dhoweynaynaa waa qodobka ku saabsan ergeyga gaarka ee afrika ay nagala shaqayn doonaa arrimaha doorashooyinka sidaa la wada socotaanna madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya maxamed cabdulaahi farmaajo wuxuu ka codsaday madaxweynaha midowga afrika ahna madaxweynaha jamhuuriyadda congo democratic republic of congo felix tshisekedi inuu african unionku ay u soo diraan ergey gaara oo kala shaqeeya hirgelinta xeerkii jahaynta doorashooyinka ee baarlamaanku soo saaray 12-kii abriil ee shacabka soomaaliyeed siinayay codka iyo matalaadda buuxda ee dimuqraadiga waan soo dhoweynaynaa in golaha nabadda iyo ammaanku ay ayideen soo jeedinta madaxweyneheena laakiin waxaan dareen ka qabnaa laba qodob oo kale qodobka aanu ka qabnaa waxa weeye waanu dareen ka muujinaynaa iyo su-aal golaha nabadda iyo ammaanka afrika ee loo yaqaano p s c peace and security council wuxuu cambaareeyey go-aankii golaha baarlamaanka soomaaliya ee 12-kii abriil ee ku saabsanaa in dalku aado doorasho qof iyo cod ah iyo matalaad shacab oo dhammaystira ma jiro urur caalami ah ama urur goboleed oo sharciyan cambaarayn kara go-aan baarlamaan dal madax bannaan arrintaas waxaan u sheegaynaa inaanay ahayn sharci iyo dhaqan dowladnimo dowladda federaalka soomaaliyana ma soo dhoweynayso cambaaraynta qodobka kale ee isagana aanu dareen ka qabna aanu rabno inaan shacabka soomaaliyeed la wadaagno waxa weeye arrinka ku saabsan ciidamada qalabka sida qodobkaasi waxaan u aragnaa mid niyad jabinaya ciidamada qalabka sida soomaaliya inkastoo qalbigoodu yahay qalbi xadiida oo aan marnaba ka tanaasulaynin difaaca dalkooda haddana qodobkaa ka soo baxay peace and security council-ka africa wuxuu u muuqdaa qodob niyad jabinaya ciidamada qalabka sida soomaaliya shirka waxaa ka soo baxay in loo soo jeediyey ciidamada nabad ilaalinta ay u jooga dalkeena amisom inay la socdaan ama monitor gareeyaan dhaqdhaqaaqa ciidamada qalabka sida soomaaliya ciidamada amisom inay la socdaan ama monitor gareeyaan dhaqdhaqaaqa ciidamada qalabka sida soomaaliya waa arrin runtii la yaab leh arrinkaasi koow waa sharci darro mar labaadkana wuxuu si cad uga hor imanayaa mandate-ka ama waajibaadka shaqo ee amisom oo ku cad qaraarka golaha ammaanka security council-ka united nation-ka ee tirsigiisu yahay 2568 ee soo baxay 12-kii March 2021 security council-ka ama golaha ammaanka qaramada midoobeyna waa hay-adda ugu sarreysa ee sharciyadda dunida soo markaa kan africa wuxuu ka hor imanayaa kii weynaa ee security council-ka oo aanu ayidsannahay wuxuu kaloo ka hor imanayaa qorshaha soomaaliya ee mas-uuliyad kala wareegidda ciidamada amisom sidaa la wada socoteen ciidamada soomaaliya 2 usbuuc ee soo dhaafay waxaa ku arkayseen inay mas-uuliyaddii kala wareegayaan amisom somali transitional plan s t c b oo soo baxay February 2021 duniduna ogtahay dalkuna ogyahay ra-iisal wasaaruhuna saxeexay ayay qorshahaasina ka hor imanaya
مر صدحاتك وحيقفك تهي شرفت قبك يهي بده إذا ما تقلبك السلاية الصوماليات عسكرك الصوماليات نما ها عسكري وحا لو شيقك رحت أرينكاس قولها نبض إيه أمانك أفريكا وسوشي دي وحتاقيرو إيه هيل ونقونا إياه وليس كانا كاقادي كرا ورخدا أرقاك حسادا إذا ما تقلبك السلاية الصوماليات هبين يمالين دقالك كل شرح يا كدم بيجي ورقرالك ورقرالك واحد ده البدن كبير هيجي لبادي ودن يعني نسي شجني خميستي وكينيا يجيبوت كينيا لما يا بنين وواهرة أيام علاقات كلا قادم لي نبى واحد لي نكيه بالباكو عيني في المحيط عايا علبة بنو النهاية أنا قلت هنا دوك عايز لك كيني يلا ميا بنين وحان يسكوها إن أنا شعبك الصوماليات ووجيهين ووكيس كبدا وإليهين كتناسل بدينا أنا قلنا عن لنا هاي كتناسل منه هو أود من إنا دول كيك منايا هاي رمتي قانونيا أما شرعيا أما common sense بس كحامبا دل أن سيدا يسوهينا وأن محكمة سلاشرنا إنه تفتره كان نقضى فأقدا دار ما هيك دل أن سيدا يسوهينا وحليل كي كلا قوصرني وأن محكمة سلاشرنا إنه تفتره كان نقضى استدمنا ده أرما الصومالية لك أحد لأيه وأن نصيب دار ربنتي بكلم بي يا بنين يك وضيفة لكن waxaa la yaab kale waxa weeye dawladda Djibouti oo wali ku taagan jidkii aan uga dignay 4 bilood ka hor kursigan maanta duniyana shacabka Soomaaliyeed u sheeg kursigan maanta gudoonka golaha nabadda iyo amniga Afrika ee ku fadhida Djibouti xubnimada iyo gudoonka waxa lahaa Soomaaliya لكن waxaan u deynay waxaan u dhimay walaalheen ha fariisteen Djibouti baan u deeyay taas aan rabnaa loo dhaafay Soomaaliya xaq u lahayd oo soo martay Djibouti Soomaaliyeena wali ma qabo kursiga hadana kalsooni iyo walaalnimo aan u dhimay idin si wada markay taas dhacdo markaa maxay ku xasuusinaysaa aniga waxa xasuusay shakhsiyan gabaygii dhawdan ee garnaqsi 1974 tahay geed ku koray baan kan bari gantalay ilaantay goynayaan gacal kay muday gacanti maroodigan kan galab ka siday isna goos libaax igu ridan gacal kay muday ninkan buurta guradeeda dheer anigu gaarsiiyay ee gunteeda igu celinayaan gacal kay muday halkaa u dhaafimaayo shacabka Soomaaliyeed baan u deynayaa sababta iyo jawaabta iyo su'aasha why ma ina ka yeelan dowlad Soomaaliyeed in kursi ay fadhido lagu dhibaateeyo walaalihiin Djibouti nafa aan ugu dambayn waxaan wadamada Afrika ugu baaqaynaa inay kala wada shaqeeyaan inay ka wada shaqeeyaan nabada amaanka iyo iskaashiga qaaradooda mushkiladoodana ku xaliyaan xeerarkooda iyo xadiyadooda degsan waxaanu si cad u sheegaynaa Soomaaliya inaanay kalsooni ku qabi doonin shirar lagaga hadlayo arrimaha Soomaaliya oo ay gudoominayaan ama ka talinayaan wadamada aanan heshiiska ahayn taas oo uu ogolaanayo qodobka 12aad ee protokoolka golaha nabadda iyo amniga waa kan laftiisa oo si cad u sheegaya inaan meel looga soo wada jeesto go'aan laga qaato wixii waxyeelaya madaxbanaanida dal Afrika markay soo farantiga madax bannaanida iyo qaranimada tagto axdiga ku qoran protokoolkiisa gaarka ah ee ku sii qoran golaha ka tirsan midowga Afrika ee amniga iyo nabadu wuxuu sheegay in meel looga soo wada jeesto si loo ilaaliyo madax bannaanida dalka in baarlamaanka lagu xadgudbo ciidanka lagu xadgudbo qaranimada lagu xadgudbo yeelimid laakiin waxaan soo dhaweynaynaa go'aamadii ka soo baxay golaha amniga qaranimada midoobay lagu taageeriyay dowladnimada Soomaaliya waxaan ayidayna wadamada saaxiibka nahay oo ugu horeeya dalka Mareykanka
هو اللي جرب تاجن دلك الصومالية وحنو جرب تاجن هاي قف كستة وعبال نو جلي وجرب تاجن هاي وأنا نوجن هاي قف كستة وقف نجا جلينا ووجن هاي شعب الصومالية نوحنو الله علينا إنه أوجادان مرحلة دا دلك مرايو يعني حكومة ضد ده لو قشرتو سيدي الله أنا لها رحمنا ندا يقرن ماذا جمهورية دا فدرالكا صومال لكن صاحب النبضة ومشي ذا يو تلو ذاقة يسمق الكا سومالي أنا مر والبا يدولدو وحيد يعرضه هاي صاحب ذا يو صاحب ذا العالم كنا ولا شقينه سلونا ولا شقينه عدلا مكان شهاب لسان وانك ولا شعب وكلا ما تقط فيه لدل كل ما هي هذا البرلمان يا مسوق كلا جدا ولا شعب البرلمان هذا رفوع بس حق ولين حرر كذلك ودك شيئا وحن احترامنا أغلى كسرة وهو بنتا يو check and balance سجا سيدا قرصور كبا إنه احترامنا قرصور كنا هلكنا فديا ولما أورني قرصور كبا وتجا لما أورني الحكومة دا وتجا ورئيس الوزراء هي مدحينه وتجا ذلك إنه حلي هي سيستم سوريا لترى لما أن حرر كا وحينو كم سولا كلها شعب كوانا إنه كلها شقينا وأنا كو خصبنا هاي كوامدا ينصو سارة